booliska meelaha dega gobolka Awdal ayaa ka qayb qaatay xaflad lagu xirayo sanad dugsiyeedka dugsiga Sheikh Mahdi. Arbixintan waxaa mar labaad soo diray wariye Cabdifitaax Axmed oo jooga magaalada Boorama. xafladan waxay ka dhacday gudaha magaalada Boorama waxaana lagu soo xiray sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 ee dugsiga sare ee Sheikh Mahdi ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama waxaana xafladan ka soo qayb galay ugaaska beelaha deega gobolkan ugaas Cabdirashiid ugaas Roble ugaas Doodi Salaadiin Uqaal waxgarad iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal waxaana ugu horeen xafladan ka hadlay Cabdisalaam Sheikh Mahdi aadan oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ee Sheikh Mahdi ee bartamaha Boorama makuyala wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwanaa uu dugsigan soo maray ka in doortayo xilbaad u shasaarteen damba la idin igmaday dawladdu waa dadkii ugu duuleedka hooyada fadhida adeeda dusheedu hayso dakhliga dawladdu ku faanto dadka keenay ugu hubaashi danteena weeyi garaad damqadayna salkiisa kasoo duxay hoona weeyi hadaan dulucda u dago dardaaran waxaan koora dadkeenu dhib u qabaa damiirku inuu damqado dantiisa inaan ogaano xanuunada jirada weyno dadaal buu u baahan yahay sidoo kale cabdixakiin maxamed xirsi oo ah madaxa abaabulka arrimaha dugsiga islamarkaana ka mid a aasaasayaashii dugsiga sare ee sheekh mahdi ahna macalin ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ayaa isaguna xafladan ka hadlay waxa uuna ka waramay horumarka uu dugsigan kusoo kordhiyey gudaha magaalada boorama guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada boorama maxamed muxamed faarax dheeresto isaguna xafladan intii ay socotay hadalo ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu leedahay isagoo ku baraarujiyey maamulka dugsiga sare ee sheekh mahdi inay halkooda ka sii wadaan horumarka dhanka waxbarashada ay ku tallaabsadeen waxa weyaan dhihii ummadeenna waa aqoonta dad aqoon leh baa laynagu tilmaamaa marka insha allah inaad halka ka sii wadaan aqoontiina ayaan rajo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kaliya too iniga digayaa tahriibtu dhibaatada ay leedahay ma yara waad maqasheen in maalin waliba dhibaatooyinka xataa jidhkaagii la qalanayo oo magaraysa laabab laga samaystay liibiya iyo inta suudaan u dhaxaysa halkaasoo dhakhaatiir ay joogaan oo keliyaha iyo maaragtay intaas lagala baxo iyo wadnaha lagala baxo dadka tahriibaya marka walaalayaal waxay niga digayaa dhibaatadoodu ma yara tahriib lama yidhaahay magee tahliig baa la yidhaah ad maror abdillaacba u dhimataane taasi waa taa ilmadaad naga daaysa haddii waalid leedayna iyo hadday caruurtu aad leedahayba dhibta aad ka tagteen iyo taa dambeed lubateen iyabaa dhumuci weyn halkaasuu jooga hadalku iyomaa dhumuci weyn waxaana xafladan intii ay socotay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkan 2012 ilaa 2013 ee dugsiga sare ee sheekh mahdi ee bartamaha magaalada boorama ku yaala cabdifataax axmed somali channel magaalada Boorama.